assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay xilligii uu cumar binu khadaab haayey khilaafada muslimiinta camar ibnu caasna ka talinayey masar ayaa waxaa maalin faras ku tartamay maxamed ibnu camar ibnu caas iyo nin masiixi ah oo ka soo jeeda kibdiyiintii masar waxaa tartankii looga adkaaday maxamed ibnu camar ibnu caas dadkii tartanka daawanayey ayaa ku qoslay maxamed ibni camar ibnu caas waxa ayna ku dhaheen war hadda ma qibdi masiixi ah ayaa kaa badiyey aad ayuu u xanaaqay waana kayliyey maxamed ninkii masiixiga ahaa ee tartanka ka badiyey ayuu maro madaxa u saarnayd ka qaaday ka dibna waxa uu wejiga uga garaacay jeedal ama shaamuug asagoo dhahaya war ma aniga uu i dhalay camar ibnu caas oo ibn muslimiinta masar oo dhan u teliya ayaad ila tartamaysaa igana badinaysaa ninkii masiixi khibdiga ahaa isla markiiba dharkiisa ayuu xirtay faraskiisiina waa koray waxa uuna aaday madiine almunawara si uu ugu dacwoodo cumar ibn alkhadaab masiixigii cumar ibnalkhadaab ayuu u tegey arrinkii ayuuna uga dacwooday cumar ibnalkhadaab ayaa u yeedhay maxamed ibnalcamar ibnucaas iyo aabbihiis camar ibnucaas oo ahaa madaxweynihii muslimiinta ee masar markay u yimaadeen ayuu cumar ibnu khadaab weydiiyey masiixigii oo lasii joogey muxuu kugu sameeyey maxamed ibnu camar ibnalcaas markaasuu masiixigii kibdiga ahaa yidhi wejiga ayuu jeedel ama shaamuug igala dhacay cumar ibnukhadaab ayaa yidhi hoo jeedalkan oo isagana wejiga uga garaac masiixigii ayaana sidaas sameeyey ka dibna cumar ibnalkhadaab ayaa ka qaaday cimaamad saarnayd madaxa camar ibnucaas oo ahaa aabbaha maxamed iyo amiirkii masar ee muslimiinta markaasuu ku yidhi masiixigii madaxa ka garaac kana laakiin masiixigii oo yaabay ayaa yidhi amiirkii muslimiintow ninkani waxba iguma samaynin wiilkiisa ayuu ahaa qofkii i garaacay waana ka aarsaday cumar ibnalkhadaab ayaase ugu jawaabay wuxuu kugu garaacay saldannada aabbihiis kumana uusan garaaceen hadduusan ahaan lahayn wiilka camar ibnu caas amiirka muslimiinta ee masar ee garaac cadaaladda saxda ahi waa taas ha hilmaaminina inaad u sheergaraysaan madaxda soomaalida oo ay ugu horreeyaan madaxweyne xasan sheekh deni axmed madoobe muuse biixi lafta gareen qoorqoor cali guudlaawe mustafa cagjar cabdiqaadir awcali iyo weliba ismaa'iil cumar geele si ay arrinkan wax uga bartaan cadaaladdana ugu dadaalaan aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin